kulanka ay ka qaybgalay odayaasha dhaqanka ee ku mideysan golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa looga hadlayay xaaladaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta. Waxaana munaasabada shahaadashada lagu gudoonsiinayay safiirka IGAD u fadhiya Soomaaliya ayna soo qaban qaabiyeen golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka soo qaybgalay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana ay kulan la qaateen safiirka IGAD Jamaal Maxamed Xasan. Kulanka waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana kulanka ay la qaateen safiirka IGAD Jamaal Maxamed Xasan. Shirka ayaa intii uu socday diirada lagu saaray arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dalka Soomaaliyeed. Xubnaha golaha oo madasha hadalla ka soo jeeday ayaa ku dheeraaday ka hadalka amniyadda ay leedahay nabadda, waxaana ka mid ah hadalladoodii soo qaatay waa nin baarihii oo aan aad u jecelnahay ambassador sadhow ku soo dhawow xafiiska dhaqanka Soomaaliya. Intaa kadib waxaad ogtahay adigoo dhan walba wax ka garan karo ambassadorkii IGAD u joogay Soomaaliya ah isla markaasi hoos u og Soomaaliya arrimaheeda marxaladda ay Soomaaliya ku jirto. Ilaahay baa naga saari karo, Ilaahay naga saaro, haddaba waa soo dhawaanay. Xaqiiqdii dadkan ma aha dad olas ku ah qaab dowladeedka, ma aha dad nabadda ka soo horjeedo, waa dad dhibaato badan ay haysato. Dadkii saaxiibadooda ahaa, dhaqanka ahaa, la laayay, wax yar ay ka dambeeyaan. Antaas nabadgelyo xumada keentay. Nabadda Soomaaliya ma keeni karo madaxweyne keligiisi, ma keeni karo ra'iis wasaare, ma keeni karo guddoomiye baarlamaan, ma keeni karaan golo wasiirro. Xaqiiqdii waxay u baahan yihiin in la aqbalo nabadda Soomaaliya, in la raadiyo, in la garab istaago. Waxaa run ah dad badan oo maanta fadhigaan fadhiya waxaa laga yaabaa 10 sanadood guri ay leeyihiin inay arag. Daruuf baa yeeshay marka qof lagu xumeyn karo nabadda Soomaaliya ma jiri karto. Nin waliba inay nabadii jirto gurigiisii tago, ehelkiisii salaamo, dalku iska wareegu wuu jeclaan lahaa. Hadda haddii nabad la helo aniga baa war hata ma fooli lahaan oo Ilaahay og yahay. Awal horan ba lugeyn jiray 8900 kilometer maalinba tuulo habeenba tuulo inta dadkayga iska dhaxmaro. Wanaag iyo sharaf baan ku qabnay alxamdulillah, laakiin maanta meel aan joogno waa idan muuqata. Anaa u roono dad u nabad badana 4 jeer qarax waa lala baagsay meel aan joogo, gaari aan saarnaa hata waa burburay, Ilaahay wuu ibadbaadiyay. Laakiin dadka intaasi iyo in ku dhimatay iyo in dhaawac ku awaay. Saas darteedii ambassador waxaad ku soo dhawaanaysaa golihii odayaasha Soomaaliya oo maanta run ay ka tahay oo raadinaya inay garab istaagaan dowladnimada iyo nabadda Soomaaliyeed. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo adiga inaad garab istaagaysid waa hubaal. Urur goboleedka IGAD hadduu wax ka maqlo inuu garab istaagi doono waa hubaal, adaab u sheegi doono. Waxaan codsanaynaa dowladnimada Soomaaliya in la taageero. Soomaaliya Ilaahay baa alafkeeda ka dhigay inay qaran noqoto, calan yeelato, oo ummad jirto oo adduunka kursi kale ay ahaato. Haddana dad badan baa diidan oo Soomaali ah inay Soomaali wax noqoto. Ilaahay imaga ha geliyo iyagan. Waxaan idan ka rabnaa anaga dowlad goboleed ha la kaalmeeyo, ma dhahay aniga dowlad goboleed dowladda Soomaaliya kaalmeynaysa. Dowlad goboleed waa maamul dhoweyn. Antay Soomaali dawladda haddii dawlad goboleed waa qabnay inaga gobernatoora jiray dawlad goboleed sagaal dhaha. Dawladda gobolka Barasaabka gobolka waa waligiis uu joogay dibna laguma qabin. Na walba afar naagood iyo 10 wiil inta gadaashiisa istaajo aan madaxweyne ahay Soomaali 30 madaxweyne ma qaado. Soomaali hal qof madaxweyne ka ah umadaha kale arintaas ay kaabaan ninkaasi hadii shaqadiisa ay wanaagsan tahay waa lala shaqeeyaa, hadii shaqadiisa ay xumaatana inay hoo adiga waa xumaynaysaa meesha ka soo noqal dhaha. Ninka umadda hoggaanka ka umadda u shaqeeya. Aad baad u mahadsan tihiin ambassador, waxa soo dhaweynayna anaga nabadda Soomaaliya in la caawiyo oo la taageero ayaan jecelnahay. Aad baad u mahadsan tihiin. La qayra fi kathiri min najwa illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayn an-nas. Shir kasta oo la iskugu yimaada qeyr kuma jiruyo hadduusan saddexdaas halka ku haynin.
in sadaqo lays farahay oo sadaqadaas waa taqaaniin oo sadaqadu waxa weeye waa hadii tilmaanay leedahay nasuus iyo cilmi gaar ah oo macruuf in lays farahay wac macruuf oo wanaagsan maxaa ku cadfan waxa laal wixii xunaa u dhana in layska reebo nahyiga ku reebo wixii la nahyay oo dhana in layska reebo oo islaaxin bayna naas ilaahay wuxuu leeyahay ma taqaan haddii kalena shirka saddexda qayb qaybta ugu dambaysa maxay tahay waa nabadayn waay iyo wanaajin iyo dejin iyo qaab saddexdaas wixii aan ka ahayn khayr kuma jiro ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay maaha waxaan anagu iska leenahay wax kalaam bashara maaha waxaan hadda ka hadala laakiin waa kalaamullah ilaahay kalaamkiisaan ka hadala anagu halkan marka waxa weeye raggan waxaan rabaa inaan laba qaybood baan ka dhigi doonaa shirkeenna insha allahu tacaala annagu markaan xisaabtanay nabadda fiirinay xaaladda jirta fiirinay meel walba aan qiyaasnay waxaan ogaanay walaalkeen jamaal wiilkeenna inuu nabadda uu ka shaqeynayo iyo siduu dalkiisa iyo dadkiisaba u jecel yahay waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaan gabagabada siinno insha allahu tacala shahaadaan siinaynaa anagu haddaan dhaqankii soomaaliyeed oo dhanna halkan waxaa ku karisan oon rabnaa inaan u sheegno dhaqanka soomaaliyeed wax kastaba ha loogu abtiriyo laakiin shan beelood ay yidhahdeen laakiin shantiiba waa joogaan haddana raggaanu waa raggii ayaga ahay oo dhaqanka rasmiga wey waa raggii ayaga ahaa oo wax tilmaamay waa raggii wax saxiixay waa raggii dalkan mataqaana intaa soo gaarsiiyey wey anugu warbixinta aan rabaa inaan ka hadlaabo waa intaas ma sii badin doonno waxaan rabnaa golaha nabadaynta iyo dib u heshiisiinta soomaaliyeed oo ah haddana golihii dhaqanka soomaaliyeed golaha dhaqanka soomaaliyeed ah weeye ragga halkan fadhiyaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin kusoo dhowow tilmaantaadaad ka bixin doontaa caqligaagaad ka tilmaami doontaa wixii ay mudan yihiin baad ka hadli doontaa annagu waxa weeye ma ahan wax nagu sahla wax nagu sahla imaatinka maanta halkaan ay timid igad wax sahla nagu maaha igad waa soo dhowaynaynaa waa dalalkeenna dariska ninkii madaxda kaga ahay representative-ka ka ahay wakiilka kaga ahana waa ninka odaga hadda nala fadhiya marka waxaan rabnaa horta in saas wax loo ogaado hadalka kaleetana waxaan rabnaa ragga inay ku dardarsadaan wixii lagu dari lahaa dhammaanteed insha allahu tacaala aniga hadda intaasaan dhihi lahaa sideedii dowladood ee maanta nabaddan hadda ka jirta soomaaliya dhidbaha uu aasay maantana ilaahay nasiibkiisa ka dhigay inuu intaasoo dhan uu metelo cayaar kuma matalaye waa shaqo uu keensaday waa Hirshabeelle 10 bilood marka hadda ana iska soo qaado ayuu hadduu 7 maqan yahuu maalin imaa jiraan 10 bilood aan soo hortaagnayn markii dambena maamul goboleedyadaas uu dhisay waa ninkii maamul goboleedyadaas ku guulaystay inta badan inuu dhiso shaqadu qabana dadkii isla shaqeeyey unbaa gara kara habeen iyo maalin safiirku waa soo dhoweynaynaa aada iyo aada uu muhiimna ugu yahay maanta inuu odayaashii soomaaliyeed oo halkan fadhiya oo ragga uu yaqiino oo gobollo kasta uu kala soo shaqeeyey maanta wejiyadooda uu wada garanaayo in maanta halkan intay xafiis ka furtaan ay leeyihiin nabadda igad ee waddo ayaan kala shaqaynaynaa waa ku garab taaganahay waa kula shaqaynaynaa adigana wixii waajiba oo aada u xil saarneed odayaashaan gacan ka sii annagana gacanaan ku siinaynaa waa arrin weyn oon la heli karin waxaanan hubaa haddaanan asiga iyo annagaba isgarabsanno waxa aan ku haminayno waxa aan ku haminayno oo ah ilmaheedna inaanu nabad aan u horseedno ah oo kuwiisu ku jiro oo kuwaynu ku jiraan inaanu higso doonno oon gaari doono hadduu alla yidhaah
annaga wixii dhibaho nala soo kulmay iyo wixii adduunyaa waaba hadda hore u badan, laakiin waa inaan caruurteenna ka shaqaynaa jaamacadaha iyo waxa dhiganaya inay waddankooda nabad ugu noolaadaan oo ka badbaadino nin jaamiciyuhu inuunu tahriibiyo. Maalin dhaweed mar la hadlaynay safiirka, waxaanu nidhi Turkiga, safiir, Soomaaliya wax weyn baad u geysatay, laakiin waxaan kuu sheegaynaa waddankan waa waddan barwaaqo ah. Faa'iidada aad yacni kaa faa'idnay oo iyadoo la leeyahay dunidu lama tegi karo aad ilmahayna u qaaday maalin maalmaha ka mid a barwaaqadan waxbaad ka qaadanaysa waddankan, waana idii ballan qaadaynaa haddaad dowladda Turki tihiin. Markaas u istaago nuwada salaam. Waddankan waddan barwaaqo waa, wadda baahi oo dad gacanta ka taagtaan maaha. Laakiin rag annaga naga soo jeeda ayaa nabaddaa diidan oo inaan horumarkaa gaaran diidan. Laakiin maanta waxaan u fadhinaa inaanu nabaddaa gaarno, inaan nabaddaa gaarno ayaan maanta u fadhinaa. Waxaan leenahay safiir soo dhowaaw, waxaan kugu naqiinay oo nabadda iyo sidii looga shaqaynaa ahaa inaan ugu gacan siiso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore ku soo dhawow golaha guurtada Soomaaliyeed ee nabadda, si diiran baanu kuu jeclaan kuu soo dhoweynaynaa. Midda labaad, Jamaalow, Soomaalidu waxay ku maamadaan geel jira geela waa wada jirtaa, haddana waa kala jirtaa. Macnaheedu waa maxay? Geeliyo isku jira yaa nin walba hashiisa shirinta ka goostaa, ragaadka ka bixiya, darka ku duwaa, geedka caws kale ku duwaa. Iyagaad aad wakiil u ahaatide, waxaan doonaynaa inaad Soomaali shirinta ka goyso oo qodaxda ka bixiso oo nabadayso oo u shaqaysaan doonaynaa horta taas. Midda kale, ma ogtahay Jamaalow, nin jira inaad toogeeyada jarayn kara anigoo jurmagaagiiyo jaahaaga arag baan jeer hore maqlay. Ifka jahorad Muurtiya ku joog wanaag badan, aakharana jaliilkii Ilaahay jannadiisa mooye kuma tusa jahannaba. Duqaydaad u jeedee jirinaayo nabadda waa inaad jahayso jidka noo furtahay oo iyagad nala jaraysaan jaalow kaa baryaynaa. Mar kale Jamaalow, nabaddii dalkeennu waxay jardheer iyo hadba jiirka lolotaba hadday meel dhog joogtaa. Siyaasiin jirreeman baa kala jiidanahaye, dadku waa isjecel yahay. Duqaydana u jeedo hadda kala jarayso jirridada u aasiye waa inaad jahaysaa jidka noo furtahay oo iyagad nala jarayso jalka dacalka nala qaba jaallow kaa baryaynaa. Mar kale Jamaalow, waxa aad u jeesato dhaboob jeclaata ku jikaarmi maysado rabaa kaa jasayntaa. Annaguna wax jeeb la geliya jidiin dooni mayne inaan nabadda jirino u jahaadna maanta ushu noogu jaranta. Adiguna Jamaalow, waa inaad jahayso jidka noo furtahay oo iyagad nala jarayso jarka dacalka nala qabo. Mid kale Jamaalow, ducan jaha kuu surna jinniya isaba wax ku joojin male. Waxaan kaa baryaynaa inaad nala jahaado jidka noo furtahay oo iyagad nala jarayso albaabka soo jalbaaba inaad nala jabisaa. Horma garatay Jamaalow, jaallow ha soo noqon. Asalaamu calaa ashrafi lmursaliin sayidina muxamedi wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Salaadiinta noo horseeday gurigan quruxda badan, kulankan quruxda badan, midnimada quruxda badan iyo guddoomiyahooda waa u hambalyeynaynaa haddayna saa yeelina haddii ismaana aan soo higsanin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safiirka na soo ajiibay, waa u mahad celinaynaa. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi, hadal badan ahaan lagama buuxsho, midnimo iyo muwaafaqan Allahina siiyo. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamahayaa xooghayaha noo yimid, waa 14,000 salaamahayaa. Odayaalka meeshaa yimid oo soo ajiibayna 14,000 salaamahayaa. Salaan ka bacdina waxaan sheegahayaa odayaalkiina, sida aad yeeshaan weligiinba dad badan baa wuxuu damcay inuu sidiinoo kaleeto ku gees ordo. Ikhlaaska iyo sidaas u rabtaan la'aanteed bayna ku kala tageen. Iska jira oo waxa yeeshaan sida aad aad iyo aad aan idin kugu mahad celinhayo shirarka a badan oo aad timaadeen idinkoo talada meel wada dhigtay oo walaala
oo meeshaas aan ka anbaqaadna leh yaad ilaahaydankiisa ku kala tagtaane isuba dugur jeedisa sidiin horta ku baad ku mahantantiina ku jooga waxan kale toolayahay wax waliba waxba leeyihiin annagu waxaan leenahay mabda' baan leenahay mabda' ayagu waa midka diinta ilaahay noo soo dejiyay quraanka kariimka ah weeye waxaan anigu ku talin lahaa nin doobay oo waxaan ahay anigu 90kii baan ku baqasahaya hadii hadda hadalku meeliga aado raali baad ka ahanaysaan doow xalun saday baan taas baa ku cudi daarinaya waxaan leeyahay anigu oo ku talin lahaa waxaan yeelaa dagaalka waxaan nabadaynta ka bilowna culimada waaweyn aan u tagno aan meel fariisino aanu niraahno ilaahay noo barya waxaa weeye bini aadamku ilaahay waa muqlaq quluub oo quluubtiisa marba sidii isagu uu damcuub soo duuhayaa ilaahay inuu soomaali isu keeno ilaahay nabad waarta inuu siiyo ilaahay inuu nagu garab galo annagu sida aan doonayna inaan helo inaan saas culimada faro baan anugu ra'yigayga qabaa waxaan leeyahay oo ku soo dhaweynayaa waxaad yeeshaan sidii naas aad tihiin aad iyo aad baan idinkugu hambalyay inay aad baan u wanaagsan tihiin mar haddaan tafaruq iyo kala tegid iyo hebel baa sidaas ahaayaani hadalku yidhi waxba igaga jirayo mar ma adnaan lahaan jirinina sidiinaas inaad ku wadaan mar haddaad sidaas wadaanna aad iyo aad baad u toosaysaan 14,000 in salaamay salaamullah calayk maan raxiim alxamdulilah alxamdulilaahi aladii hadaana lihaada wamaa kunaa linahtadiya lowla an hadaana allah ashhadu an laa ilaaha ila allah وأشهد أن محمد رسول الله صلوات الله وسلام عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال السفير كارهان أنت أضيالك أهدي يوم سلانة أما أمانة هي أن قدر سنايا سفير هذا ذو محسنت هاي أنا وسيا هاي مركان سواسو عدي ما ماشى مرك دم الدبلوماسي لو غير كرة هذا haddaa soo jiirtay oo meesha aad timid waxaan rajaynayaa inay arintaas gabal adigu kaaga mid ah inaad u soo socotay oo gaar ahaan igaad kaliya u soconin midda labaad aan aad u danqanayo oo aan leeyahay sharciyan islaam waay odayaal dhaqameed sacabku ma fiicano ikhwaanin dawn uma aha sacabku horta shuqul shaydaan waay maaha shaqo yaan culumo maaha marka shacabka inay ay joojiyaan aan oo dhaqameedada aan aadan u noqonin ayaan soo jeedinayaa sababtuna waxa waaye kumana soo gaareen nabigeena suubi salaatullahi wasalaamu calayhi iyo saalixiintii intay u dhexaysayba kumaana soo gaarin taas waxay anigoo intaanta odayaal ah dhaqameed ah inaad kelmadaas ku yiraahdana yaani inay diintii ogolaanaysaan rajaynaya midda labaad mudane safiir aad aad u mahadsan tahay ilaahay maxaad kaa gaarsiiyo dhammaan odayaasha mee soo wasilay kii loo yeeray iyo kii loo yeeranba oo iska soo maqlay yimid odayaasha dhaqanka soomaaliyeed intaan keliya maaha ciiddaas way ka badan yihiin nin walba horta imaamada u suubsaday waa socdaa laakiin haddana odayaal dhaqameed oo rasmi ayaa jira oo qabiil walba uu leeyahay ana xaqiiqan aad soo sheegna waay haddaan istawrodnana wax faa'iida keenayna ma jirto haddii intaan in lamid haddana dhinac kalena usoo galaan waa daadna daad ka qaadi waay marka inaan ismideyno ummaddaan ikhlaas ugu shaqayno waxaa maalinba horteen lagu dilayay waa dad soomaaliyeed waay taariikhdu dambaysa lay dhacday dalkan dad walaale isku khabara degan dadku wax dhammaynaya waa ku weynan kuwa la dhameynana waa ku wayna runtii isku imaad oo hadal siyaad wax faa'iido u keenay male ma ka shaqaynaa dalkan nabadayntiisa gudaha xamar baa la isku dhameynaa xamar gudihiisa meel kale ba iska dhaaf wala naguma jiro erga inta ka baxday baydhow tagtay kismaayo tagtay ama isgaal mudug tagtay waa nagu yartahay wananaasi iska baxay toljalaa waxay jiraa laakiin golo midaysan oo dhaqanka u sacyeeyey oo ummadda soomaaliyeed oo inay nabadeen rabaan u socday ma jiro
إخوانين سومالي وحكوا بها بعدي وحلي لا سوتوس سوتوس كون عمل شيطان واي سوتوس كسيدس عمل شيطان واي إلهي نمو قرانا يو وبي معانا برحان واي حلقو شيغو حلقو أركو حلقو مغلو إلهي مو قرانا والله ناس وقرانا إلهي إن الله لا يدر صبركم ولا عجزامكم ولكن ينظر قلوبكم إلهي وحده الآن حالك وابك دير كيسيو قبيل كيسيو وحن أنا كفانو هذا مجرم واحد صير أكتس واحد جرم معه كلكم آدم وآدم من تراب لا فضلا عربيا ولا عجميا وحن أسكت لما يني وقبيل وحن دولة نوجد وقبيل قبيل قبيل خدها الله أرسل يا دولة كجرا اتكلم جوكتو مهلينو نبدنا مهلينو عدالنا مهلينو وأقول هذا وذاك سومالد تاسع أقول يرانا كليين مركب قبائل قبيل كل سواد ور تعب كجراهن كي كانوا يخشوا عيان ما عن فعايو سومالي هو أسكوا أمر واي وحال ربائن عدالة عن هلنو ودول سومالد بهن هاي نقول قبيل بوحوي هاي وما هي يعني مد سومالي هذا وسوم معها قبيل بوخسوا عنك وحال ربائن قصة يرو عن هاي سنة غير سنو كسي أراد وحي قيل سنة أيوة حواي نبكى قبل كان بنادر ومدة كان هاي ستة هي عن الله قيل ناي قبنا يقول خو قبنا يقول به وقول ابن غلوب في سنة أيوة أقول قول هذا استغفر الله ولكم لسائر المسلمين السلام عليكم ورحمة الله. حتى لو حربنا أنه كرتي سجودة إن كتوسينا ربنا وحان سيرنا وحن كيدور انه حتى قالوا من جيران لا كوويي وسو شقي ادو قد رجي مقار كي جبوت راعو دبار راعي وارو لا نبض يا مسارح المد الصوماليه فشل يا ناس درات صوروا هو التشمين ادو حين هيا ادير راي راني كنقضو ايران كنتو سيندو شهاده رياضه ملكا جندان ولكن يا رجال ده كل سوء محل بعده سوء بالله سوء طبعا هم تصاموا سوء قطة سوء وضع مكانه يسوء يبى مركز سوء وضع إن شاء الله تعالى يمكن له قوي وهالك الرجال فني قوي هروك كتبوا مي هروا ماشي ده لسه قاشن كي هو قاعد دافر كل كده فرك الريكا وضيع ربنا يروح يسيره إن شاء الله تعالى من عيال كتبه ويكون بدو يسيرنا بدو بيه سفير ويكون بدو يسيرنا تاس أو صومالي أو ضيعك أو ملكي أو وكيل أن يحدث كتير بدو بيه ويكون بدو يسيرنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مركو كوبات آدياد أيان إن كاغم هاد علنا يا يريتان كاد إيسو وعدين هذه هذا يد ما تنتهين سلادين تا سوماليات ما انتنا نسود عيستاغو عن ما عرقتي حالة دجرتو عن كوضة هذا اللو هذه هذا إلهي نوغم هاد علنا يا مركوبات هدي عن دد عن قيب كان نغضو دد كان جعلان لها ورتوا سلادين تا ومد سوماليات waxaan ogahay xaaladda ku jirtiin waxaan ogahay waxaad ka soo shaqeyseen waxaan ogahay nabada aad raadinaysiin midnimada iyo wada jirka umada Soomaaliyeed dadka ay anfaceyso inay ka shaqeeyaan la doonaayo waa salaadinta iyo odayaal laqameedka umada Soomaaliyeed wax badan aad ogtihiin wax badan aad soo dhaqdeen annaka inta aan sheegayno xawaay in yar been oo nalo soo sheego wax yar aan qorqorno soo baranay laakiin
idinka waxaad tihiin dad odayaal dhaqameed dadkii soo dhaqi jiray. Dowladnimadu waxay ka bilaabataane habkii aad idinka aad wax u soo wadeen, wixii aad soo dhaqayseen, isku xirkii ummadda Soomaaliyeed, caruurta soo koreysa iyo odayaasha iyo dowladnimada iyo wixii odalba isku xirka idinka linkaaga baahan yahay. Tanna waxa waaye sifada lagu garto ninka oday markuu yahay. Odayaal dhaqameedka ninka oday waa noqon karaa, saldanadna Ilaahay waa siin karaa, laakiin habka uu u dhaqmaayo ayaa oday ka dhigaayo. Haddii uu yahay nin xaq ku shaqaynayo, dadka aan u kala eexanaynin sharaftii uu helayaa, ninka waxaa lagu sharfi karaa waxa uu yahay iyo sida uu u dhaqmaayo. Xaaladda maanta aan ku jirnaa ruuxay ka qarsoon tahay ma lihin. Adduunka waxaan ka noqonay dadkii ugu dambeeyey, dadka ugu liito. Dadka markay dibadaha aadaan lagu qoslaayo waa ummadda Soomaaliyeed. Dadka badda ku dhammaanaya waa ummadda Soomaaliyeed. Kuwii xataa hadda la garab joogayo lahaa iyakana sidoo kale waaye. Maanta waxay annaka nooga dhaamaan nabaday qaateeno dhinaca nabaddee wada socdaan. Annaka laakiin teena weli mugdiya ku jiro. Marka koowaad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in golo dhaqameed aad samaysataan, in laisu yimaado meel horta lagu wada hadli karo, in la helo oo dad sheeganaya oo Soomaaliyeed odayaal dhaqameed oo danta nabaddan ka shaqaynaynaa, ummaddiyan ma aragtay inta khilaafka waddan ma aragtay kala dhex galaynaa, isku xirkii aan samaynaynaa dowladdii iyo dadkii, wixii khilaaf ka dhex jiraan heshiisiinaynaa, odayaal dhaqameed dhahayo inay isu yimaadaan in la helo, horta waa guul weyn waay. Arrintaas inta nabadda jecelay farxad gelinaysaa, inta neceb oo in laisu yimaado diidaysana waxay idin arkaan inaad tihiin dad dhibaato wado, waa dadka idin laaynaayo, rabaan inaan laisu iman. Xaaladda aad ku jirtiin adduunka waa laga ogyahay, laakiin dadku waxaa lagu qiimeeyaa habka ay u dhaqmaayiin, xadaaradooda heerka ay gaadhsan tahay. Dowladna waxaa lagu qiimeeyaa sharciga ay qorteen sida u ilaaliyaan. Sharciga la qortay buugga xaggaa la iska dhigay, qasaba la isku qasbayaa, taasoo kale oo sharciga aan la raacin. Taas waxay keenaysaa adduunku waa laisu wada jeeda, wax qarsoon ma lihin. Maxaa loo qoray haddiina la raacaynin? Sharciga la qortay haddii aad raacaynin maxaad u qoratay? Beenaad ii sheegaysa waay. Waddanna waxaa dumiyo ugu weyn ugu horreeya waa been. Marka ani saakay, markaa inta imaanay intaan soo kicin horteed, igad rag kale igala shaqeeyo, laakiin meeshun maadaama mas-uul ka ahay, haddana waxaa loo baahan yahay wax walba tallaabada aan qaadayo inay rag ila ogaadaan. Marka haddana raggaas ay la socda ma taqaaniin, igaaday ka mid yihiin labada erey oo inta aan ku soo qortayne iyakan xataa kala tashtay. Waa nidaamka noo yaalla. Wixii aan haddana ku wada hadalnayn inaan gudbiya laga rabaa. Nidaamka dowligaa saas ah. Marka waxaan rabaa horta aad iyo aad ugu mahadsantihiin isu imaashaaneed, gacanaan anin ka siina, si shaqsi ahaan iyo si hay-ad ahaanne inaan idin garab istaagno, annakaa jecel, nabaddaana jecelnahay. Intaas marka laga gudbo, waxyaabo yaryaraa jiraan oo tallaabo yar ah markaad fiirisaan, laakiin waxa waaweyn burburinaya. Dadku uma fiirsadaan. Soomaaliya 20-kii sano ma burburin. Ka horey burburtay, haddana waa ku sii socotaa. Marka idinka odayaal dhaqameed aad tihiin, dhinac marka la fiiriyo waxaa leeyahay cadaalad la'aan ayaa jirto. Waa dhab, cadaalad ma jirto, cadaalad darra jirto,
cadaal darada intee ka timid marka maxaa keenay yaa isweydinaya isma weydinaya marka waxaa idiin sheegayaa cadaal darada meesha ay ka timaada idiin sheegaya cadaal darada waxaa keenaya waxaa waaye damac ruuxa wax damcayo wuxuu rabaa wuxuuna isaga lahayn inuu qaato cadaal darada naftaada haddaad ku samaysidna waxaa waaye markaad been aad ka shaqaynaysid waa ruux been markuu ka shaqeeyo isaga naftirkiisa laba rooc waay beenta mar adiga naftaadaad been u sheegay been markaad naftaada u sheegtid waxaa ka mid ah ruuxa hamigiisa iyo kartidiisa markayna iswaafaqsaneen oo naftiisa been u sheegaya wuxuuna isaga gaari karin ama awooddeeda una lahayn ama kartida una lahayn inuu damco waa waalanayaa qofkaas waxa waalaya waxma hamiga uu leeyahay iyo kartidiisaan islahayn beenuu isu sheegayaa waa markiisa naftiisa markuu been u sheego waa marka koowaad laakiin midda kale markuu ruuxa wax damco wax dadow inuu qaato rabo wuxuu isticmaalayaa xoog hantii hadduu leeyahay hantidiisu isticmaalaa haddii uu hanti lahayn xoogu isticmaalaa haddii uu intaas waaye beenu isticmaalaa si uu waxa dadow u qaato xog waxaan ku haynaa maxkamadda horteeda markii la aado rag inay joogaan oo la yidhaahdo maxuu ahkaa bamarqaati beenaale oo been inay lacag qaataan ee been sheegaan haddaadan ogeenna waa raadin kartiin laakiin waxa jira waay maanta waxa dhacaya waay marka beenta intay la eg tahay siday dowlad u dumisaan idiin sheegayaa beenta dowladda siday u dumiso iyo maanta meesha aan taaganahay waxaan la gaarsiiyey inay been tahay idiin sheegayaa waa sababta koowaad adiga cadaalad ayaad ka shaqaynaysaa waxaad rabtaa ilaahay sidau kugu og yahay inaad dadka kala saartid ood u noqotid xaakinaad rabtaa ninkaneeti ninkan ishaysto ninkan wuxuu soo gaday saddex qof oo been u sheegto adiga si kasta haddaad dhahdid runtii aad wax ku gala gool lahayd oo dadkaneed aad xaq ku kala saar lahayd ma helee sidoo beenaa lagu sheegaya maxaa yeelayna marqaatigiyaa beene xaqiyaad duudsiisay ninkanaad siisay ilaahay waa kuu jeedaa waxa nagu dhacay waa canaan ilaahay xaggiisa nooga imaanaysa maxaana beena lagu wada dhaqmihayaa beenaana shaqayso intaan magaalada joogna annaga waxaa ognahay nin naagtiisa laga qaatay cunugii ee caloosha ku jirayna nin kale loo meersaday maxkamaddii ay ku xukuntay ninkan kale inuu qabo been laga sheegay ninka ku xukumay ee helaanahay ninka maxkamadda joogay oo xukumay ilaahay amarkiisa waxaan ogahay inuu hilibkiisa gogo'ay waxaasa xamar ka dhacay cunuggii dhashay in la dilaan ogahay marka waxaasoo kale dhexdeenna ka dhacayo been la sheegaya saasa wax lagu waday dhaqanka aan ku jirnaa kaas ah xaaladda marka ku jirto dadka hadda owlul amriga ee guriga ku jiraan magaalada dadka ma soo dhexgeli karaan inta hoos joogta waxay u sheegayaan yaa yaqaan wuxuu go'aan ku gaaraya waddanka ku wadaa been inay taha dhici karto haddiina run la sheegaynin marka runti waxay noqonaysaa in been lagu wada dhaqmo beenna ilaah heerkii la gaaraya ninka go'aanka gaaraya been hadduu ku gaarayo wixii uu gaari lahaa go'aan ah waxa ka soo baxaya waa dareemi kartiin in waxa ka imaan karo cadaal darada meeshaasay ka timid ninka xoolaha leh waxaa la dhiixayaa dhulka dadow iska dhacaya xoolow leeyahay anigan miskiinka ee 20 sanaan soo shaqaynay 20kii sano wixii ugu filnaa guriga aan gadan lahaa nintaa jira imaanaya magaalada heerka lagu gadaaya waxay noqotay meelaan aniga aan haweeni karinbo maxaa yeelayna isaga lacagow haastaa erka isaga ma aragta samaynan nimana burcad badeed soo dhacay lacagay haastaan waxay rabaan ku samaynayan dadkii masaakiinta noloshooda cirkay aaday waxaa lagu wada dhaqmaa ina beentaas waay marka dadka la rabay in wax ay hagaajiyaan oo beenta inay qabtaan dadka ka celiyaan runta loo sheego odayaal dhaqameedka ka mid ah
xaqa inaad ka leexataan maaha, xaqa inaad sheegtaan oo xaq u helisaan dadkii laga rabaatiyiin. Kaalintaasaa meesha ka maqan. Maanta waxaad samaysaan beri aakhira la isweydinaya. Dad markii la heshiisiinayo horta waa inaad niyadiina inaad runta u sheegtaan oo aad cadaalad ka tihiin horta. Haddaysan ahayn been haddii lagu dhaqmo la yidhaahdo, waxa ka imaanaya waxa weeye burbur, burburkii haddana annagana saameynayo. Waxaan dhacaayo agteenna ka dhacaayo idil waxa waaye wixii laga soo shaqeeyeen qayb ka nahay annaga, ama qabiil u hiili, ama been sheeg, ama been muxuu ahaa adoo u jeeda afka ka qabso ha ka hadlin. Waxa dhacaayo idilaa saas ah. Marka inaan isku noqono horta in runta aan u hiilino beenta habka aan ka hortagno wixii been sheegaya ama cadaalad darada aan dhahno wariya cadaalad darad sheegaysaa. Mid kale aan idiin sheego, idinkana waa ogtihiin, runtana waa la yaqaanaa. Annakii naftirkeenna isku mid ahayn waqooyi markaa aadi nin la dulmay haddii la arka dadkii idinla istaagaya wariya ninkan maxaa u dulmaysaa la leeyahay. Inta ruux ka hadlaya ma jirto. Dhaqankiina waa idinka, dhaqankii inaad soo celisaan oo wixii dulun ee dadka aad ka joojisaan idinka linka raba si toos iyo si dadbanbo. Magaalo marka la joogaa ninka lama dhaho beenaad sheegaysaa laguma caddeeyo. Laakiin waxaa la dhahaa amayna sidan ahayn niyo arrintan ani lama qumane bal dib aan ugu noqono. Waa si asluubaysan oo runtan loo sheegayo wixiina aadan aqbalaynin. Marka horta intaasee taasaan oga baxay. Waa midda labaad annaga mar walba soo midda kale marka aad fiirisaan waa sharciga dowladda naftirkeeda. Waxaa la rabaa sharciga hadday ka tegayso la yidhaahdo sharciga ma aragta yaa la garab marin. Wixii aad shalay ku heshiiseen laba ruux hadday ku heshiisa arrintan ay sharci ka dhigato biri wixii sharci weh. Laakiin nin hadduu garab marayo wariyaa sharciga shalay adiga saas ku heshiiyey maanta inaad garab martid maaha waan la dhaho. Haddaysan ahayn fawdaa dhaceyso. Cadaaladdana waxay ka imaanay runta markii la sheego, xaqa markii la garab istaago. Intaas marka laga baxo waa dhibaato. Sideenna annaga Soomaali haddaan nahay waxaan rabnaa burburiska noo sahlan. Dowlad haddii ay jirto dowlad in la burburiyo, fidne in laga shaqeeyo, sabar ma lihin. Marka sabarka in la xoojiyo, in dowladda la ilaashado waxyaabaha ugu muhiimsan waay. Dowladda markay wanaag ka shaqaynaysa in garab la siiyo la yidhaahdo wax fiicana samayseen garab loo noqdo waa arrinta ugu muhiimsan. Qalad markay samaysana la yidhaahdo loo aqli celiyo la yidhaahdo sidan amayn ahayn oo sidan dhibaa ka imaanaye warnima yahow sidan maa ku fiirisaan iyadoon laga hor imaanin waa loo aqli celin karaa. Siyaabo badanaan loogu aqli celin karaa. In la yidhaahdo intiina muxuu ahaa odayaal dhaqameed Soomaaliya haddaad u tagtihiin waxaaneeto annagana lama fiicno siyaasad ahaad idinka sidaa ku wadiin ma naqaan laakiin bal sidan maad ku fiirisaan tala waaye. Taladaas inaad wax ma aragta si dabadban idinkoona dhihin beenaad sheegaysaa oo kale si asluubaysana wax loo toosin karaa haddii la rabo waay oo dadku u jeedo wanaag haddii loo jeedo idinkoona dhibaato iyo cilaaq aadan gelin si wanaagsan oo aqliyaysan oo nidaamsan ayaad wax u sixi kartaan. Warniyo aad waa lagu soo doortay meeshana afar afar sanaa la soo doortaa intana wax soo qabanaysay wax fiicanaad qabatay laakiin adiga maxaa rabtaa in lagugu xasuustood nooga tegaysaa markaad tegaysid. Ninku wax xisaabtama wuxuu leeyahay maxaan sameeyaa anu le waa lila xisaabtama. Dadkii la xisaabtami lahaa waa idinka oo ummadda matalaya. Dad hadday dagaalamankan waa gardaranta annaga adduunka u sheegayna inaa gardaran intaasaa ku filan. Waddamada IGAD iyo international community dadka maxay ku cabsiyaan haddii adiga lagu qaban waaye spoileran kaa dhigeenna waa ku muxuu ahaa. Waa dhaqankii Soomaalida oo kaleeta ruuxa marka waxa leeyahay ama oo dhibaatadiisa ay badata walitakora waxa leeyahay ha ku takoreena ha intaas un waaye
marka dhaqankii annaga aan qabnay haddii lagu shaqeeyo wax walba waa hagaagaya in aan sida aan qabo dadka diidaya inay wax dumiyaan oo dumis kaliya u socdaan inaad tilaahdiin waryaada suga iyadaaba iska imaanaysa maxaa u degdegaysaa nin hadda 100 sano meesha jooga dhahaya ma lihin ilaa intaan ka dhimanayo waxaan waa laisbabedelaya ninba maray ku imaanaysaa marka tii si looga faa'iidaysto in dowladda la ilaashado arrinta ugu muhiimsan waay waxaan anna ka soo dhiseenay iyo waxay yihiin waxay ahayd un xal in la gaaro malba looga gudbo laakiin waxa wanaagsan waxa keenaya international community iyo igaad ma ahayn waa idinka annaka garab una idin siinaynaa siday wax ku hagaagi lahaayeen haddana danta ayaa nagu kalafayso ama annaka dadka waxaaban ka midnaha wax lagu isku leeyahay waay an waxaa meesha u fadhiya danta soomaaliya inaan ka shaqeeyo runtana aan sheego waxa soomaaliya ay hadlaynaysa hadday arkaan nima qarin kari maxaana been inaan sheega meeshaba uma iman laakiin wixii inay hagaagaan waa rabaayo waddankayga inuu i hagaago waa rabaa taasaana keenaysa inaan idin dhex imaado wax in la toosiyo waana jecelahay inuu waddankayga uu ka noqdo waddamada kaleeto siday yihiin oo kaleeto inaan qayb ka noqonno waa rabaa waxa hadda geesaheena ka dhacay waa maqli haysiin dowladaha igaad dhibka ay ku jireen waxay dhaheen may hal nin keliyaa yimid isagaa yidhi war sidana ma anficayso aan bedelno sidaan ku bedelnaa maxaan isu dilaynaa horta aan wada heshiinno doctor mahdi axmed ibraahim xafidaka allah waa kugu soo dhaweynaynaa wakiilka dowlad goboleedyada igad 8 dowladood buu wakiil ka yahay midabku soomaali inoogala yahay inaan la dhashay walaalkeen weeye walaakiin shaqada waa diblomaasig caalami ah oo 8 dowladood oo geeska afrika ah wakiilkoodii weeye waan kugu hambalyeynaynaa guushaas magacayagii aad ku hayso waan kugu hambalyeynaynaa dadaalkaaga iyo niyasamida aad golahan iyo bulshada soomaaliyeed nabadaynteeda iyo dibashadaas waa kugu hambalyeynaynaa mudane ambashador wakiilka ururka igad geeska afrika mudane safiir iyo mudaneyaal golaha dhaqanka soomaaliyeed degoqolka waxoogaa nagu urursan baanu intii uun muhiimka ahayd kuraastu qaadayso u yeernay waa mumathaliin weeye golihii waa macsuumi waa mumathaliin weeye jiritaanka golaha profile organization waxaa weeye waa golo nabadeed golaha nabadda iyo dib u heshiisiinta soomaaliyeed nooca goluhu waa golaha samafalka waa godo samafal oo bulsho oo dhexdhexaad ah oo u taagan nabadaynta iyo dib u heshiisiinta qaybaha bulshada soomaaliyeed kala soc la'aan waana gole aan dawli ahayn balse xiriir wada shaqayn la leh hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba goluhu waa urur bulsho rayidka ah waxaan wada shaqayn toos la leenahay ururada bulshada rayidka ah iyo ururada samafalka ah goluhu waa kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba goluhu waa gole dib u heshiisiineed waana gole kaashanaya ururada samafalka sida iyo kuwa ururada samafalka kuwa dawliga kuwa aan dawliga sida ururka goboleedka igad iyo kuwa lamidka ah magaca goluhu waa golaha nabadaynta dib u heshiisiinta soomaaliyeed golaha waxaa la aasaasay oo dib looga jafay boorka waa meesha looga muqdisho weeye caasimadda jamhuuriyadda soomaaliya weeye saldhigiisu taariikhda la aasaasayna waa 25 bishii labaad 2017 ayaan dib u aasaasnay golahani inuu noqdo golo isu taaga hawsha nabadaynta iyo dibashada soomaaliyeed ku talagalka goluhu waa howlgallo badan dhammaan golaha gobollada soomaalidu ka degta geeska afrika inaan ka howlgallo xarunta dhexe ee goluhuna saan kor ku sheegnay waa magaalada muqdisho ee soomaaliya golaha nabadaynta iyo dibashinta soomaaliyeed mabaadii wuxuu leeyahay aasaasi ah qodobka mabaadida aasaasiga ee goluhuna waa sidan hoos ku qoran
oo aan rabno inaan soo ku soo koobno nuxur ahaan hawsha noo taalay. Mabaadiida golaha ba adkaynta waa beeshka afraad, inta kale waa waraartii nuxurkaas taaban tahay. Beeshka afraad waaye adkaynta wada shaqaynta iyo midnimada xubnaha golaha dhaqanka Soomaaliyeed, wada fulinta hawl maalmeedka golaha, xoojinta isku tashiga guud ahaan xubnaha golaha muruq, maal iyo maskaxba. Sagaal, ilaha dhaqaalaha ee golaha nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed wuxuu ku tiirsanaanayaa haddii Alla idmo qaaraanka ay bixiyaan xubnaha golaha iyo tabarucaad yada guud ahaan aan ka helno ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee taakuleeya barnaamijyada nabadaynta iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Dhaqaalaha golaha wuxuu ku baxayaa insha Allah qaab maamul oo sugan oo leh isla xisaabtan iyo xisaab celin joogto ah. Golaha wuxuu yeelanayaa guddiyo hawleedyo kala duwan oo ay ka mid yihiin guddiyada baarista iyo hanti dhowrka, kormeerka dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Halhayska golaha nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed waa nabaddu waa wehel nolosha, wehelka nolosha bulshada ee hawarto. Dhowrida deris wanaaga iyo iskaashigu waa horumarka qaybaha bulshada. Waxay bulsho horumar ku gaartaa sinaan, cadaalad iyo midnimo. Kala faquuqa iyo isnacaybka bulshadu waa cudur dilaa ah ee ka fogow. Cadaaladu waa furaha nabadda. Horumar waa iskaashiga qaybaha bulshada. Waxqabadka golaha. Goluhu intuu jiray wuxuu wax badan ka qabtay nabadaynta iyo dib u heshiisiinta qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, isaga oo goluhu kaashanaya xubnaha madax dhaqameedyada kala duwan, ganacsatada madax dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu gacan buuxda ka geystay dib u heshiisiintii maamul maamulka Galmudug iyo maamulkii Ahlu Sunna iyo ee maamul goboleedka Galmudug. Dukumeentiga rasmiga ah ee goluhu waa kan ku qoran af Soomaaliga kuna tarjuman afafka kale. Qaab dhismeedka goluhu nabadayntu iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Kow, goluhu wuxuu yeelanayaa xeer dhaqameed iyo heykal sugan. Goluhu wuxuu leeyahay guddi fulin, guddiyo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xoghaye guud, guddiyo hawleedyo, agaasima waaxeediyo, maamulka guddiga hanti dhowrka, wakiilo goboleedyo dibadda iyo gudaha. Golaha jiritaanka ama profaylka goluhu kaaki wuxuu goluhu wuxuu leeyahay habraac wada shaqayn xubnaha golaha, wuxuuna ku cad yahay habraacaasi xeerka guud ee golaha iyo xeer hoosaadyada golaha. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana sidaas macnihi, baaraka allah fiikum. Qaabkeenu waa sidaas. Kusoo dhow idan. Haddana waxaan rabnaa annagoo gartidiisa joogna inaan guddoonsiinaa rabnaa. Waxaan ku guddoonsiinaynaa, waxaan kaga doonayno hadda gaar uma jiraan, laakiin waa wixiyahay uu soo shaqeeyey. Adigu haddii ragiinu qaarkii jabuutu raacay, dabaar u raacay,
safiirka wadamada igaad ee dalka soomaaliya jamaal maxamed xasan ayaa ugu dambeyntii ka mahadceliyey shahaadada lagu abaalmariyey wuxuuna u ballan qaaday in odayaasha kala shaqayn doono arrimaha nabadeynta safiirka in shaa allahu tacaala haddee si qurux badan nashaadka iyo faraxa iyo soo dhoweynta iyo wanaaguna ma reebana sacabka laga hadlayaa waxa weye wax kale waa socod garataba annaga laakiin keennu waa nashaad waa farax waa wanaag waa qashuuc qaabkaasaan ka hadlaynaa maahana wax kale meeshaan kuma jiraan wabilahi tawfiqiisiiba waxa sheegay guddoomiyaha iyo ugaaska ayaa sheegay iyo macnaha weyn ee meeshan aynu u fadhinay ee aynu xambaarsannahay waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa safiirka igad ee sharafta leh walaalkeen oo inagala soo qayb galay maanta hawsha ballaadhan ee halkan aynu ku hayno oo nuga hadlayno dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda maxaanku idhahaa qarankeenna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa oo nuga mahad celinayaa ka soo qaybgalka sharafta leh ee aw nagala soo qayb galay safiirku aad baan ugaga mahad celinayaa igad waxa weeye igad maanta ee kow nooma aha la kulankeeda hawlo badan oo aan la soo qabannay ama aan la soo shaqaynay waa jiraan oo shirar badan ama siminaaro badan oo ay na siisay oonu kaga qayb galay kii u dambeeyey Jibuuti ahaa wuu jiraa oo ay weliba shahaadooyin nagu soo siisay igad waxa weeye 30 sannadood ee dhowaa ee waddanka Soomaaliya burbursanaa waxa weeye wixii ay qabatay waa wax aan la qarin karin weeye waa wax sida qoraxda u muuqda hadday tahay xaq maxaanku idhahaa amni ciidan hadday tahay xaq siyaasadeed hadday tahay xaq dhaqaale hadday tahay xaq yacni maaragtaa wacyigelin xaq bulsho dhan walba waxa weeye kaalmo buuxda oo muuqata ayay ka geysataa igad waana nuu ogsoonnahay inay yihiin lafdhabarta maanta kaalmada koowaad ama gacanta koowaad maanta oo ah ummadda Soomaaliyeed inay tahay igad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa safiirka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ku soo dhowow golihii dhaqanka Soomaaliyeed oo ka hadlaya maxaanku idhaahaa sidii maanta waddankan nabadgelyo looga dhalin lahaa una baahan in lagu garab galo oo lagu taakuleeyo u baahan hawsha iyada ah ku soo dhowow baanu kuleenahay safiir aad iyo aad baananu kaagaga mahadnaqaynaa imaashahaaga iyo la kulankaaga ku soo dhowow baanu kuleenahay wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu safiirka wadamada igaad ee dalka soomaaliya jamaal maxamed xasan ayaa ugu dambeyntii ka mahadceliyey shahaadada lagu abaalmariyey wuxuuna u ballan qaaday in odayaasha kala shaqayn doono arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta marka waxaa la rabaa sidoo kaleeto inaad idinkana aad u noqotaan nabadda iyo heshiiskiis iyo wanaagga iyo wadajirka in laga shaqeeyo marka taasna ilaahay aan lagu duwo
arinta kale to ugu muhiimsanna waxa waaye dhaqanka iyo siyaasadda iyo waxa socda annaku waa ognahay laakiin meel markii la isugu yimaado laba ruux ay isgafi karto midnana uu ka shaqeynayo waxaan burburaan ama si bal la isu fahmi waayo golaad samaysateen in lagu kala taga ma rabno arrintan waxaan rabnaa inaad maanta dadkii soomaaliya hagaajin lahaa saldhiggii inaad u noqotaan iyadana waxaa lagu helayaa berri haddii wax yar la isku fahmi waayo haddii wax la isku fahmi waayo ay salaadiinta inay hadhood wada hadlaan ama arrinta ay noqon waayso in lagu isku yimaado la yihahdo aan ku kala tagna micna ma samaynayso mar ma ku fikirteen bal annaga haddii aan hadal isku qabanna ama arrinta ay meel xun laga garta ilan dood ama nidaam aa dhici karta sidii wax loo xallin lahaa meesha loo noqonayo waa meesha kaleeto hal meel aan ka dhiman geed fadhi inaad yeelataano dad aad ku kalsoonaan kartaanoo ahludiine inuu geed fadhi idiin noqto war arrintana isku haynaa bal adina kala saar bal xataa sabarka xataa in la kaashado iyo diinta taasnaan waa in ku boorin lahaayo maaragtay inaad iyada naftirkeeda idinkaa dadka yaqaano maanta ruuxaan ruux aqaanin ma lihin in iyada naftirkeeda aad geed fadhi nin geed oday geed fadhi eh hal ama laba in idinkoon isku badinin oo hadhowdi garta xataa loo noqdo niyaho bal annaga intana isku haynaa bal adigana dhedhexaadi maxaana laba idinkin ka mid a isku dhici karto adna si aad u arki waxaana waxaa laga hadlaya dad haddii la heshiisina xataa fikraddan lagu heshin karin ani fikradda aan qabay isdan waxu arka waa gooni aadna waa iga duwanaan kartaa arrinta haddii dadka cuqdad kala gasho horta in laysku soo noqdo idinkaa xalisaan waa midda koowaad xalka laakiin haddoo dheeraadaa meel kale oo geed fadhi eh hal qof xataa ahaada ood ku kalsoontihiin laba iyo saddex iska dhaafa hal oday oo nin ahludiin eh oo xaqa inuu ka leexanayna aad og tihiin lagu qanci karo oo geed fadhi aad ka dhigataan hal ama laba ama saddex sidaa idinka rabtiin taas waxay taraysaa inaan la kala tegin xidiga meeshii laga gunti lahaa inaad u heshaan marka arrinta aad ii dhiibteen oo ahayd inay igaad waxayn la qabato arrintaas aniga iyo saaxiibadayba waa ka wada shaqaynaynaa si alle inaan waxayn kala qabanno ewel siyaasaddan ka shaqaynaynay in dadka la isu keeno siyaasadda markay dhammaato kaba hadana dadka in la heshiisiiyey waa ku qasbannahay iyo wixii laga qaban karo wax haddaan idiin waayno waxa waaye ra'yiga xataa wax weyn waaye laakiin waxaan rajaynayaa inaan wax weyn in la qabanno fariinta adii dhiibteenna igeed waa gaarsiinayaa insha allah idinkana ilaahayan ka dhigo dadkii ummadda soomaaliyeed mideyn lahaa isu geyn lahaa annaka beenaan sheegaynaa laakiin wax walba xag ilaahay ka socdaan dembiga la galay iyo dhibaatada la galaana keentay arrintaas laakiin ilaahay naga saaro idinkana noo duceeya in soomaaliya oo mid ah oo waddankeeda iyo dadkeeda inay wada dhaqato qalbigooda isu soo duma inuu ilaahay naga yeelo wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah safiir jamaal ayaa odayaasha kula dardaarmay inay saldhig u noqdaan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta shacabka soomaaliyeed muuse maxamuud jiisow magaalada muqdisho